فقال هنا إلينا دوها فقال هنا. برنامج ganacsiga todobaadkan wuxuu idin kaga imaanayaa magaalada Columbus Ohio ah magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan Mareykanka ay ku nool yihiin qiyaas Soomaalida ku nool waxaa lagu sheegaa 4,000 to 45,000 oo xiliyo kala duwan soo galay Soomaalidu waxay gobolkan ku soo kordhiyeen waxyaabo badan oo muujinaya kala duwanaanshaha dadka ku nool Columbus oo ka kala yimid meelo badan oo caalamka ah waxaana Soomaalidu ka hirgeliyeen ganacsi muuqda oo ay ka dukaameystaan dad iyo kala duwan waxay ka hirgeliyeen xarumo iyo goobo ganacsi oo ay ka mid yihiin moolasha laga dukaameysto xarumaha lagu hayo caruurta dadka waaweyn ama kuwa xanuunsan maqaaxiyaha laga cunteeyo meelo dhalinyaradu ka daawadaan ciyaaraha kuna sheekeystaan goobaha laga caawiyo dadka immigrationka ama socdaalka iyo tigidada iyo kuwa kale oo badan in badan ganacsiga Soomaalidu ay ka sameeyeen gobolkan waxa amaana maamulka iyo dawladda gobolkan oo iyagu ka qaada canshuur si lamid ah ganacsatada kale ee ajnabiga ah sanad walba xarumo iyo goobo ganacsi oo hor leh ayaa laga hirgeliyaa magaaladan waxa soo baxa dhalinyaro badan oo ganacsiga ku wanaagsan kuwaas oo xirfadooda sare ugu qaada ganacsiga Soomaalida ee gobolkan goobaha aan booqday waxaa ka mid ah Columbus Global Home Health Care oo ah xarun laga maamulo shaqaale aad u badan oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi kuwaas oo u adeega dadka waaweyn iyo kuwa xanuunsan ee guriyahooda jooga si ay u helaan adeegii maalinlaha ahaa ee ay u baahnaayeen Asil Umar waa milkiilaha iyo maamulaha xarunta Bismillaah alxamdulillaah waxaan magacayga leeyahay Asil Cali Dhuux Umar waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Columbus Ohio en horta Ilaahay baa mahadle Columbus waa meel Soomaalidu aad iyo aad ay u degan tahay maantay en waxay Soomaalidu horumar aad iyo aad u weyn ay ka sameysay haday noqoto xagga diinta haday noqoto xagga ganacsiga haday noqoto xagga waxbarashada Soomaalidu waa meel ay aad iyo aad horumar dheeraad ah ay u sameysay dhinac kasto laga fiiriyo oo horumarkaas Ilaahay baa mahadana iska leh oo kaliya een markii waxa way meeshaan waxyaabaha Soomaalidu ka ganacsato markaan ka bilaabo ganacsiga waxa kamid ah sida een home care-rada iyo sida day care-rada oo kale tracking company-yada sida oo baabuurta dadka Soomaalidu taraagada waaweyn ay qaarna raraan qaarna wadaan een waxyaabahaas badan xalaal media-da iyo moolasha weeye Soomaalidu meelaha badan ay ka ganacsadaan anigu halkaan magaaladan aan joogno waxaan joogay aan soo degay 1997kii anoo ka soo guuray magaalada Virginia oo halka ku noolaan jiray markaas ka hor een markii aan soo degnay way yaraayeen dadka xitaa yaqaana luqadda ingiriiska waxaa joogay 3 qof iyo 4 qof oo anigu markii ku jiray oo dadka ka caawin jiray waxyaabaha si ay horumar u gaaraan dadku markay cusub yihiin meelaha benefit ka tusa meelaha waxbarashada tusa housing ka tusa dadkaasana maasha Allah aniga dhowr kalaan kamid ahayn dadkaas soo caawin jiray maantana alxamdulillaah 700,000 baa lagu qiyaasayaa Soomaalida joogta markaan isoo daadago xagga ganacsiga ganacsiga anigu waxaan bilaabay waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay oo bilaabay home health care-ka een waxaan bilaabay on establish gareeyay 2002-gii een aniga oo u bilaabahay ganacsiga ma ahayn waxaan arkay baahida dadkaygu markii ay u qabeen oo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen sababtoo meelaha ay aadaan oo kale waxay ahayd meelo u baahan turjumid meelo u baahan aan dadayda af garan hayaan ba aysan jooginin markaasan waxaan isra Allaah ilaaha arintan maalin walba aad u turjumayso soo kama fiicna adiguba inaad u sameeyso oo maaragta ayaga aad ku caawisid maxaan qabanaa xawayo waxa kamid ah oo aan ku sameeyna business scan magaciisa waxa la dhahaa een aan anagu bilownay oo koobay kooda ahay home health care ka ahaa Columbus Global Home Health Services waxaan aan qabanaa sida aan caawinaa dadka aan is caawin karin haday noqoto daaweyn iyo daa yarba waxaan sameynaa waxyaabo xirfad caafimaad ah waxa weyn guriyahan ugu tagnaa waxyaabahan u sameynaa waxa weeye de qofka total care waxyaabaha la dhaho qofku wax kasta oo bini aadanimo ah oo qofku ilaa uu soo tooso ilaa uu seexdo waxa needka oo u baahan yahay baan u provide gareynaa ama aan u sameynaaba oo u qabanaa marka arrimahaas aan ku qabanaa dadka Soomaalidaana maanta maasha Allah waxaan kaloo aan leenahay oo aan sameynaa waxyaabaha moolka la yiraahdo aran
حوين عارن مالوش ويبدئهين ما شاء الله صومال دولي هذاي لكن هذا كاستو سالة وحنو سعد نستعمالها هي ومال أن بلوني نوحو وانا مالوش وقوريي أو صومالي دا أي كفرتي كولومبوس ما بحونا ككوبين يهي ما شاء الله وماشا الغصة ميا كلغي ما هنن كفايدي سنه داد بدن أو صوماليه كفايدي سته سيدا وحينا كو قدام حيابة كلب بدلن سيدا برهان نقطو عمتهان نقطو alaabta guriyaha han noqoto waxyaabaha la isku qurxiyo han noqoto wax kasto oo dadka binaad dadku ka faa'iideysan karaan not only somali kaliya ma ahan dadka marka ka faa'iideysan oo yimaada oo customer ka u ah waa dadka deegaanka sida de mareykanka dhex deganay han noqoto in afrikaanka qaaradeena han noqoto somali arab mana human being ka meelaha dadka binaadamka oo ariga degan oo dhon marka arimahaas ma sha Allah weeye dadka Soomaalidaana horumar aan caadi ahayn bay magaaladan ka sameeyo dadka Soomaalida ah in waan is caawina oo waa dad isku xiran oo caan ku ah inay is caawiyaan waanan haday noqoto qofka problem haduu ku dhaco qof hadii wax xagga sharciiga ah dhibaato kala kulanto hadii qof gurigu ka gubto hadii qof disaster kasta oo timaada dadku waxaan hay u taagan oo ka caawiya hadii qof naga dhinto hadii qof la xiro hadii qof dhibaato laba magacaabi kare wax kasta oo dhaca oo dhibaato ah dad u taagan way dadka Soomaalida oo ganacsatada ah marka ay noqoto dalkan aan deganahay shaqooyinkan oo abuurna over 3,500 people baan shaqaalaysiina en waxa aan aniga hadda qaasatan ee aan shaqaalaysiina oo ino shaqeeyo oo ii shaqeeyo dad gaarahay almost awl say 300 qof ama han noqdaan maaragtay aid ama nurse han noqdaan ama all type of almost that number cas but oo taxi beera oo dalka canshuur siisa oo shaqaala ah oo laga yaabo in qofkaas oo cayir iyo welfare goran laha ba maantayto wuxuu qaataa check oo u soo xaadira wadankan canshuur u sameeya oo taas halkan aan deganahay qodobka kale aan u sameeyno wadankan waxa weeye markii dadkan siyaasadda u ordahayaan waa caawina dadka waxa weeye deegaanka iyaga ka ordahay dadka xaafadayada ka ordahay dadka degmadayada ka ordahay dadka gobolka iyaga ka ordahay dad u taagan oo garab taagan oo caawiya bay dadka Soomaalida caan ku yihiin oo macnaha Soomaalinimo kuma koobnin community iyaga oo dhan dadka noo shaqeeya xitaa ma ahan only Soomaali waa dadka deegaankan ku nool waa ama Soomaali ha noqdaan ama cadaan ha noqdaan ama madow ha noqdaan ama Spanish ha noqdaan ama Ethiopian ha noqdaan ama Arab ha noqdaan whoever area iyada ku nool waa dadka aan maaragtay ama shaqaalaysiino ama aan kaalmayno ama aan is caawino ama aan is garabsano waxyaabaha kale oo aan aadka iyo aadka effortiga dheeraadka iyo waqtiga dheeraadka aan u gelin oo u taaganahay oo hiil iyo hooba aan ula taaganahay waxa weeye dhibaatada wadankayaga dawlad baan lahayn dawladdu waa naga burburtay dawladdii hadda anaga u ah wasiirka caafimaadka anaga u ah saanaga daawadii siinayne wasiirki gaashaan dhig anaga u ah saanaga u sheegayna nabadgelyadii iyo inay iska daayaan safety-ga anaga u ah iyo public service-ki wax kasta oo wadankayaga ka dhaca hormarkeeda iyo abnigeeda iyo sharafteeda dad u taagan baanahay oo u taagan day and night inay caafimaadkooda iyo hormarkooda iyo noloshooda aan hormarino waxa kale oo inta dheeraada oo hadba cadeynayba deegaamadii aan ka wada nimid ama deegaanmadii Soomaaliyeed waxa weeyaan wax wax ku oola oo la taaban kara airport ha noqoto jaamacad ha noqoto meel caafimaad oo kale ha noqoto isbitaal ha noqoto alxamdulillaah wax wax ku oola oo la taaban kara oo aan sheegan karno baan wadanada wadamada iyo deegaamadeed iyo Soomaaliyeed aan ka sameeyno Soomaalina meel ay joogto dhulkeedii iyo qurbo joog unba u kacday oo sameysay tusaale ahaan hadda abaaraha dhacay waxaan sheegan karnaa oo aan dhigi karnaa million and millions qurbo joog aruurisay ba maantayto abaar dadkii Soomaaliyeed badbaadisay oo dhibaatada dhibta badan oo Ilaahay ka kor qaada hadda aan u maleeyno Ilaahay isaan aad ugu khayrka Ilaahay naga soo furta dhibtana hayse gacan Ilaahay baa laga dhargayay bay dadkoodina ka caawiyeen waxa weyn alxamdulillaah rabbil caalamiin soona badbaadiyeen oo Ilaahay la kaashadeen Ilaahayna la garab gala waxa weeyaan arintaasuna waa Ilaahay mahadiisa intaas oo steps bayna dadka ganacsatada ah ee dadkooda dil iyo dibadba ula taagan yihiin maadaaba anagu qurba aan nimid markaan qurbihii nimidna aan aad ugu dadaalay sidaan halka dadka halkaan la joogo iyo kuwi banaanka jirayba aanu kaalmayn lahayn oo aan u taaganahay anagu halkaan joogno oo iska aan dhul anna lahayn inta nimid alxamdulillaah ilaahay dhul nooga dhigay dhulkayga hooyo maanta weeye runtii oo waxa weeyaan we not second home halkaan way hadda anaga noota
أما بفيرست هوم بيبقى ناطها بقى لكن أذنك دتك جودها تشرو أما دتك مع ملاذ هيو وحان إذن لنا قبيل وحقبن وياه قويس قويس واحتري واه وحقار اللي جواه قبيل اللي جه المهي ولا على يال دتك الصومالية ده وحاد أجاتان وحيابها أتكد حشين قبيلي سجي وحيابها قبيل قبيل يقويس قويس يقر قويس قاعد الشدي أتكد حشين وأي ولشيني بدها كضعتان قبلي إننا دتك دافعها دونك أي نمل اللي جواه وجحريه وح كاستقر دعه يان أدين كاس استوكين هي دول مجمعان تأذن كرسارن أدين كاس كرساره صومالية انتاد إلهي أصل الله بتان أو كاستغفر الله ستان وحيد عي أو إلهي أتوبت كيانتان وحان إذن لان هجعمها إسخبصد كيسا قلنقل واقنع سادة ميلا قدو كاميستو كوله مول كويني بنادر مول وحا أشرح يا قنعسيق الصومالي دا أهمية دا قبتي سأي بلشدو أولا دهي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين مقا عيقوها كيسا حسن قلنقل وحن شوقنا بلاد دكان كوين بنادر مول كويا لا سوق وين الصومالي ذا كولومبوس هايو سوق اللي هذا بنادر مول دكان كني وحلال كوين مجال هذا كولومبوس هايو مركز لجو الرمو وحوي حلال الذي وجوه الرئي مركي أي صومالي ذو سوق دكتي مجال هذا جبل كان هايو مجال هذا كولومبوس هايو رهانتي وحلالون كرا بيزنس كصومالي ذو مجال هذا تن آد يا آد أيو وجو بلارين يهاي وجونا بدن يهاي هدي لقاها الله أما حلال هذا ها تو يستور هذا يبيع راشينك أما ها ها تو داي كهر هذا يوم هالتي كهر هذا يوم حياة بعلم متك حلال كان وحول يكاي مدي هاي حلال هذا آت كأوتر هذا ير لقيه لك روح ولبا ويقبى هانت الكوميونتي الصوماليات ما دام أنو نهيدات كي من ودن كله وأن ودن كان لدق أنا هين وحنا نسمينا سي أن وك نضدك وحيابه أي قانين يرشين ندي أي قرن شر قرن كران أم هاتو هلب بذا وحلال أم هلب كي جيلة كي لودة كي أريجة كي دجاجة كلومادي هاتو بريسيدا أو كلا بس توجين كلا يقاني أم سنتلوتش تلورنش أم بريملوتش تو بريسيدا نوع والبا تميرها وحال أورن كرادات كني وح واتشيران دكان وين أو لجس أديجان كرو لكن مركل أجو دقن كصومالي ذا يدتك وح أي قانان يعني كران وحال أورن كرا حلالدو وح يهين ماشى يدتك كهل كران وح أي أباه يهين أي قانان تاسا كنيسة إن حلالدو أما ماله دكان مذا حد كأن شوقة أكلة أنا نقول يا هاي أكلة كمدة إن النقدان ميل دتك أي كجان عصدان وأي كأديكتان وأي كيب سدان قوت اليوم كمالنتي وحن لقي يا بقين أنا كهلين هارورك أما مسجدة أما مورديجا أما محمك هذا شودلا ملكة أما دكان ماذا وين أمريكا كمهل كلام وحن أود يعرفني إن أنا أوكي أنا وح كسته وأي ودن كودي كحسو سنكران هداي نقطة هيلبجيلة دكان أمريكا أو هيلبجيلة ليه الكلام متشرو وحوي لكن حلال الله الصومالي ذا أما كان هدا شو وكله وحن أودياري إننا دوت كوك إنه عنتوين كي أي قانين عنتوين دبيعية أو أيرون أهانتي آد يا آد وقان عكران أما حلال نمديس يا ماشي لوسو جورعي هاتو أما ها هاتو أفيلابيلتي يهلي تان كيسة تاسع كانت إننا نستبلش كرينو دكان مدة وين حلال ذا يا هذا كان ليح شوقي بنادر حلال مول لورنشري أما براك مول هذا اللي يرى هذا مدول بها هذا مركز ساسا كانت هنا الصومالي بيزنس كيدو وآدي هذا بلادو دوت كنا أي كحد نادان وأي كيب سدان قوت اليوم كمالين كستا وحنو سيف جرينا كوميونتي آد يا آد وفربضن ولقي يا أبو بيردي إن اللي وبقول أو قيس أي كأديك تندو كامدن آد بدو مهسنتين يوسف عبد عسيس محمود وانين دالن يرا او مدكا بدان شانسان كهر مغالا دا كهير جليي غوب لغو حانان ايو عرورتا ما داما دالكن او يهي دال والدين تو اي آد مشغول او يهين وحاينا فوددهيين اين لهلو حارون والدين تا عرورتا لوغا ريبو سي اوسوا دمايستان دانهو دا لحريرة اسكولة دا ايا شقو ينكو دا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مغالا وحالا يوسف عبد عسيس محمود وحان اهي ملكي لها American Learning Center American Center waa xarunta xanaaneynta caruuraha halkan waxa lagu xanaaneeyaa caruurta from 6 weeks to 12 years caruurtu sida uu kala baxaan infant toddlers preschool and school age xarunta waxa la furay 5 sano ka hor
وحان عروت كوحان علينا from 6 weeks إلى نيشيغ إلى 12 years وحان also مهيم نوع عنك عروت إنان برشادة عروت برنو سيدا الله الله سيدا متقان وحبرشادة سيدا متقان أقرنتا سيدا قراء الكا سيدا عروت أقود ديار من سكول لدى هو سيء مركب بلاوان سيدا pre-school كأمين kindergarten sababta meesha aan furno waxa weeye inta qana sida bulshada aan u caawino waxbarashada iyo koritaanka caruurtooda inta badan bulshada Soomaaliyeed waxa ka maqan in mataqaan caruurtu ay helaan aqoon ay u diyaar garoobaan iskuulada markay aadayaan sida dadkii bulshada dhan waan taagar galeena sida Mareykanka iyo gaalada too laakiin Soomaalidu waxay u baahan yihiin mataqaan meel caruurtu ay wax ku bartaan أنا وعاد وحن أتحجن لنا وحبرشة عرورتا إيو سيفتي جودة إيو عافية مات جودة وعلى الدين تو شغية متقعنا شغوين كبروفيشن كشغيستا أي عرورتا نو كان صدا هدي سكول آدم إيه هدي شغية لبدا با عرورتا نو كان صدا also وحن أو سينا أما بفرق رينا transportation بس كا ساعدها عن شغية نو حكمي لس واحدي 6 a.m. to 12 p.m. habeenki iskuulada qaar kood caruurta waa ka soo qaadnaa ee maxaa la dhahaa caruurta iskuulada dhigtana waxaan runtii ka caawinaa homework iyo maadooyinka ay ku xun yihiin ba markaan meeshan fureynay waxaan runtii istoosnay in Soomaalida u baahan yihiin xarun oo caruurtooda wax lagu baro lagu xanaaneeyo at the same time businesses Soomaalidu in horumar ka gaari kara arintaas maxay yeelay xarumo badan oo dad ajnabi ah baan caruurta geysin jirnay dhibaatooyin badan waa kala kulanay marka in meel Soomaali ay leedahay oo la jaan qaada xarumada kale oo ajnabigaana oo aad baan u baahnay businesskan Soomaalidu wuxuu ku caawiyaa runtii isfahamka hooyada cusub wadanka cusub markay imaado kale إن هي ستقف متقعنا لقد ذي لكن كذا إيو أفيقان سو مركا إما دو سي ود ذي متقعنا عروتي أفكي لقد ذي أنا قوني سو معلمين تاني نوش غيسو إسكو جيران بقول كيبا تضبعات نوا إجنبي بقول كيبا صدن أفرت نوا سو مالي سيدا متقعنا عن لبدا كالتشر بعروتي أو برنو أيا متقعنا كو كيسنا community kaaran kasto community waa ka qaadanaa day soo dhaweyn tahay madaxda war soo dhaweynaa hadii abaaraha tahay abaara waa ka qayb qaadanaa hadii masaajid la dhisay waa ka qayb qaadanaa hadii mataqaana qof inta waa aad baan mataqaana u qayb qaadanaa wax kasto oo bulshada u baahan tahay oo macaawina ah oo anaga ama dad noo imaada ama aan isfaqaano labadaba waa sameynaa goobaha ganacsiga ee sida aadka ugu badan ee magaaladan waxaa ka mid ah meelaha lagu iibiyo gawaarida Barre Aden Hussein waa milkiilaha Shabeelle Auto Sale isla markaana dhawaan u furay waxa uu sharaxayaa ahmiyadda ay u leeyihiin gawaaridan iyo waliba sida ganacsigu isbeddelka ugu sameeyay deegaanka ay iminka ka fureen. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Barre Aden Hussein. Waxaan ahay maamulaha shirkadda Shabeelle Auto Sale. Waxaan aasaasnay 2001-kii. waxaan u aasaasnay oo ugu weynaa waxay ahayd markaan aragnay baahida ay qabto community-ga Soomaaliyeed oo aad iyo aad runtii ugu baahneyd in ay helaan meel ay baabuurta ka gataan taas oo runtii aan kaga caawinay in aan system-ka wadanka nidaamka looga shaqeeyo oo ah qofka markuu gaari gata in uusan lahayn wax interest ah oo lacag deyn aan siino baabuurta aan deyn ku siino deyntaasna wax riba ah ama dulsaar aysan jirin waxaan kaloo ka caawinaa dadka cusub markay baabuurka gataan sidii aan ugu heli lahayn caymiska ama insurance-ka wax loo yaqaano annaga oo ku caawinayno oo tusayno waxa ay xaq u leeyihiin markuu dhib yimaado waxay heli doonaan waxa ay noqon doonto inuu yahay maaragtay in wax walba loo qabanayo waxyaalahaasna waa ka caawinaa businesskan waa business baahi weyn ay u qabto community-ganaga iyo inta la midka ahbo marka waxa kale oo jirto run ahaantii jaaliyadaha
اسمال الصوماليات ملكس تبع الجوجينة بسنسة ذوضة وحي عاويان ومركز تبع أي قعنسيان إن حنقطة ومركة كوميونيتيجا سيدا مساجزية دا سيدا أبارها مركة دعان سيدا مركة أي دعان ما رأيت بروبلمة كلا أو قارة أو كدعا كوميونيتيجا قده هيدا وحن نقول لي ماذا إن أنا سبورت قرينو وأنا سبورت قرينا ووحان أولا أن أوجوغنو كوميونيتيجا نقا أيوغنو وكوة بسيناس كان نسيو أو قعنتا حق بسيناس كان نقسيو رونا هانتي آد يا آد بان إن أرنتا آيادة باهيدة ذو جرتي باهيدة سأوغيد بانا ميشان أفرني حدنا بسيناس كو وحو يهي ميد إن فلينو إن أو سي سعودو وأن أشغينو بلشيدة ألا نولاي يو كوميونيتيجا نقابو إن هكلو أنت أسكو دريا إن وحكلو أنت أكو دريا باهيدة لوقابو إن شغدان أما حق بابورتا قديد دكلية ماها إن حتى واحد سمينا بابورتا مركا أي وباهيهن سيرفيس حقا هنقطة بادي كورا أما بابورك بريتيس كورا مركو شيل قلو مركو مكانك وباهيهي مركو وباهيهي داينوسيك إن لغو سمية أما لا فيريو واحد جروه بروبليم كا إلا هلو مركا تاسنا وان سمينا أيضا نرنتي ملفي عن بي مريسا وأنا رنتي أديات بان وكل صورنا هاي شغلة ندى يكملني تجار رنتي أيقونة ضد الديارة إن أي وحي أي قاتان أي بحيان إن أديات بان أيقاس قوم هاد علينا هي إذا شرفت له أو قدرين تلا أو أي نص يعني مرور بجنا عسجة ونوي ماذا نقول أي نص ودورتان أنا قلنا أنا دورنا إن عن جعوين كسي ناري ما باور تمركز في رسا إن أوثي بدنيسا كان عسقو كوني سقال بأكل لبدي كوني كودي مركان فري ديلر كي وجو ريجي المجال ده جوبا أرسل ضد كم عين هاي سن المال كوميونيتي جاي وحكا فرتان كدمنا إن ويبتان ديلر هذي هذه آد بأوبتان إن كدمنا مرك لبعض بعدنا كبرنا شركة دان عس عسي إن مال بمالك كده بأي واحد مدة إن بس الناس كجناح سك بابور تا يسي كرديان أو أي ندد كنا ويسي بتيانو أنت معها أشوف على هالمر كان إيمانه يا هل كانوا هل جات أنفريجي كوميونيتو أنت هدا إلىك تلا ما يكين هاد بأورا جراين لكن هدا ميل في عم بمريسا حالتنا الحمد لله إلهي بما هذا سكله بس الناس كنا مركو كردو أو بس الناس ككله أو لا كردو أو مت كياهي ويس عاونا يان أو أما هل ميل وياهي قف كما أريه إن أميل فك فك هذا وحكو في عن ذلك عن قف كإنه وقت جساء كل حساب تما أو هل ميل أو وحكة جتة أما ماشي كسهر جدة وهلي كرا إنه أطلع أو وحكة جتة أو هذا بهذا ماشي وحكي هلي كرا وحكة جتة تحسنا دتك ويعاونه ساعة وجرعسه وش عاونه يا إمد وحدي ما يجمع لبنان عبد الله يا عبدي وحى وكم دي هاي لأن يراد وحى موقد كسو كردي جناحس الصومالي دا كولومبوس وحى ومجال دا كهرجلي قبل جم جعب بيس حلال أو أهمل لأن يراد يسوقي مادن أو أكوشة كيستان كنا داودان عيارها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي هو لبنان عبد الله يا عبدي وحنكمل دام الكلها حلال بيتا الكافي ماشان وحى الأفرى لأن يراد وحا لوغو تلقلي وحيابه كدوان وحيابه لغا هلو مغالدا وحان لغو دليه انا فرنانا بيتسا داد صوماليهد اي داد كوسوف غرينا يان آذان كوول ولينين ان حيابه حارانتا اح اما خانسير كو قور راعو او حلال اح او داد كاگا ايكو سماينا يان باماشا لغو سمايا دان يرادو سبورتك ايكو داوادان داد كو دفردي في عام بيلاده هاي وميلادو معان damaan dadka oo dhana aad bay ugu qaraacsan yihiin wax ka duwan wixii hore oo magaalada lagu hayay in loo sameeyo waxaan naga sameysan karnaa in aan dad kale ka sugnana waa laga fiican yahay sida awgeed kusoo dhawaada halal pizza and cafe dhalinyaradu inta badan waxay ka faa'iideystaan horta aan sportiga aad bay dhalinyaradu uga faa'iideystaan maalintii dhawayto waxaan ka mid ahay dadkii sponsoray Somali week soccer ka tournament-yada aad baan uga qayb galnaa waa sponsor gareynaa dhalinyarada aad baan meesha ugu soo dhaweynaa waa galin haday noqoto waxyaabo ay ka faa'iideysanayaan iyo dhiri galin ba inta waa u sameeyna sportiga way ku daawadaan waa meesha kaliya ila midnight ka furan oo laga faa'iideysto magaalada dhalinyaradu aad iyo aad ay uga faa'iideystaan ay meesha ku sheekaystaan waxna isku wareystaan
goobaha sida weyn xilli walba u soo kordha isla markaana loo doorbido xaafadaha markaasii Soomaalidu ku badan yihiin in lagu soo dhaweeyo waxa kamida dukaamada ay ka iibsadaan raashinka iyo hilibka xalaalka Sandheere Faarax waa wiil dhalinyaro oo muddo 6 bilood gudahood kaliya ku hirgeliyay dukaan weyn oo laga iibsado waxyaabaha quduultaruuriga u ah nolosha bini'aadamka ee maalinlaha ah Sandheere dukaankiisa waxa uu ka hirgeliyay qaar ka mid ah xaafadaha Soomaalida cusub la keeno si ay ayagu aan wadanin gaadiid lugtooda ugu soo dukaameystaan. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sandheere Faarax, waxaan ahay mulkiilaha bulsha Halaal Market oo meeshan ay ii furan tahay adii 6 months. Waxaan meeshan ujeedkan u furtay ay tahay inaan Soomaalida degan magaalada Columbus Ohio aan ka caawiyo waxyaalaha ay baahida ay u qabaan oo ah waliba waxyaalaha xalaalka ah sida adeegyada hilib haday tahay oo xalaal ah adeegyada kale oo Soomaalidu ay u baahan yihiin oo waxyaalaha ay u baahan yihiin oo nafaqooyinka ah haday tahay cuntadii haday wax kasto ay Soomaali u baahan tahay inaan ka caawiyo oo ay u baahan yihiin oo baahideeda ilaa hadda ilaa intaan furay meeshan ay furantay waxay furantay adiga 5 months ay furantahay waxyaala badan oo dadku ay u baahnaayeen baan keenay oo aan ka baahi tirnay oo dadkii dhan ay leeyihiin waa u baahanahay waxaan waa waxyaalihii aan rabnay oo waxyaalihii naga maqnaa wax kasta oo ay dadku u baahan yihiin waa haya xataa guriyaha waxyaalaha ay guriyaha ku sharaxdaan haday tahay waxyaalaha ay guriyaha ku carafsadaan haday tahay wax kastaba waxaan ka caawinaa bulshada waxyaala badan sida hadda abaarihii dhacay laftirkooda waxyaala badan aan ka caawinaa oo dadka ayagoo doonaya waxyaalihii baahida dadku ay rabeen baan ku caawinay oo aan siinay oo dadka xataa waa u sheegay dadka xataa iimaanay waxaan lahayn walaalihiin caawiya halkaas waa ka caawinaynay bulshada oo haday ima xataa isteediyo koranaal kaga imaada oo aan ahayn oo haayo oo sida New York oo kale waxa way xalaalada Soomaalida kuma furna oo uma badna way nooga imaadaan Boston way nooga imaadaan meen way nooga imaadaan isteediyo badan bay nooga imaadaan oo Soomaalida ayna uga furnayn businessyadan oo kale Xamdi Gariil waa maqaaxi cusub oo dhawaan dhalinyaro Soomaaliyeed ka hirgeliyeen magaaladan waxayna laamo ku leeyihiin meelo badan oo Canada, Minnesota, Yurub iyo waliba Soomaaliya ay ka mid yihiin Cabdullaahi Bidaan oo ka mid ah dhalinyarada ganacsigan hirgeliyay ayaan wax ka weydiinay waxa ku sababay ganacsigan iyo sida uu saameynta ugu yeeshay Soomaalida gobolkan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aan waydiin salaamay qolada telefishinka waxaanu fadhinaa maanta maqaayadda Xamdi Gariil haddaan wax yar warbixinada ka siiyo maqaayadda Xamdi Gariil iyo say ku timid Columbus iyo waqtigay bilaabantay ilaa iyo waqtigii laga joogo 1997 branka Xamdi uu shaqeynayay businessyo oo horumaray oo magaranaysa meelo badan oo adduunka ah laga furay bay noqotay oo la bartay waxay ka furan tahay meelo badan oo North America, Africa, sida Kenya iyo Soomaaliya iyo meelahaas oo dhan. Waxaanu nimay magaalada Columbus, Ohio laba sanadood ka hor. Runtii muddaan rabnay inaan Columbus nimaadno laakiin waxay suurtowday muddo laba sanadood hadeer ka hor ah. Sanad guuradii labaad waxay noqon doontaa July, insha Allah bay noqon doontaa. Waa almost waa laba sanadood weeyaan. Waad arkitaan dee makhaayadda waa makhaayad qurux badan oo bilicsan oo runtii dadku ay aad u jeclaystaan markay yimaadaan inay ku nastaan inay magaranaysaa dadkooda martida ah oo ay rabaan ixtiraamka badan u hayaan inay keenaan wayna soo dhaweeyeen dadka reer Columbus runtii waxay yidhaahdeen waad naga soo daahdeen waan idiin baahnayn waqti badan baan idin sugaynay annaguna waxaanu kusoo kordhinay dee meel iyaga laftoodu ay dadkii martida ama ahaa ama dadkii ajnabiga ahaa maqaayadan dad badan baa yimi meyrka magaalada waa yimi madax badan oo dowladda timi oo la keenay hadeer waxaa yimaada oo aad kastamarka ugu badan noo ah dadka ajnabiga ah oo cadaan ha noqdeen qolyaha muslimiinta ah oo ajnabiga ha noqdeen ama afrikaan ama dadka kale carabta intoo waa noo yimaadaan aad baan ugu faraxsanahay inaan Columbus annaguna aan kusoo kordhinay business iyo horumar fiican annaguna aan ka faa'iidnay oo ay noogu socoto magaranaysaa ganacsiga iyagu noogu socdo waa idin salaamayaa dhammaan reer Columbus oo dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin soo dhawaada maqaayaddu waa maqaayaddiinnii markasta imaada haddii aad aniga Cabdullaahi baa la yiraahdaa Cabdullaahi Bidaan baa la yiraahdaa
هدي عاد إن وح إن كومنتس أما وحياب إنه عز هيسان وإلى سحريري كرتان وإذا سودوا لنا بقول كي بقول قل دينا تلفزيون كأو سومال ناشنال تي في نوعين سلام يا برامج كفي عنو عاد ربطاننا تكهر مرسان كان عسيا سومال ده أو دتكم مقرن إسا سومال ده هروق مرتو أو دب بدنا أي شقاء وحلانو إن لوجم مارمو دتك كلا اللي قطير سيني هاي عاد بعدين سلام يا شغال بدنا واقش شقيا هذا رالك سوماليا دوري طبعا قف سوماليا كشقيسا إنك استوى سومالي ذكر لي يعني كويكين لكن دة كأمريكان كأهوردن دش خذل السيء لكن أدنى وفائده إن مقارنة سا إن شغل الله جهل اللفت يديه هرمك كميتهاي إن دة كشغلها أذبا نسلام يوم ما تنتهي شروع محمد عبدي وحقو مجال ده حل هركه الجلية حافيز لنك الصعداء الكئية تجدد اللحريرة يجو أدة كعاوية أرمها شرعية إيه إيميجريشن كلا حريرة بسم الله الرحمن الرحيم مقعيو شروع محمد عبدي حفيز كسجل ترافل سيرفيس لانس أنا دولي مات كسفر هذا كولومبوس أوهايو بنادر كوتالا حفيز كان وحفرنا إلى يوس لابد يكون يسدح يتوكي أنا وحنا وغبنا ددوينا كولومبوس كنول أنا سفر هذا أوفضينا في زياش أوفضينا عمروين كيو حاج كان السوق له وغبنا عرمت على مركب وحاب أدم مهم وقلت هاي دة كسوماليا كنا الكولومبوس ما دام كوهل عن كوهذلنا لو قدر سوماليا وحاي نوفو زي سا إن عن ماركتي نوسو نوي مادان ما دام إيشن إن بدن أو كم يداي لو قدر إنجليز كاي أد هو هاد الكرين مركب ساس ما أقول حينا كست مركب يو حرمها أنا الله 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 حرينه أما هاتو قبته سفارتها أما هاتو دياردها شو كله؟ أت بين أمهم وقلت هاي حرمها يعني حرم المدى إنه كيالان مقالة كولومبوس ولا كوميونيتي وحيا الله بدنا كعاونا هاتو باص بوردة على بوحنا وحنا عاونا يا كله فيزياشة وإكو أذك مرقر كود أو مقالين كله إن لا دراي كسبتها إن كعاونا على بوحنا نهاتو أما كو ميديكال أما إنديا لادو أما تشاينا أما أردنية ما وح كستعواته مركو حيلاس ولا ما قبلنا وأنا مهم حفيز كانوا كله إنه أنا كهاي إنه كولومبوس ده تكون أدب نوجو مهد عليان أنت بدن جناسي جسيد وين لوجو حيس قبوا وامد كل حريرة ترانسبورتيشن كأو شركة ده كأن جديد كودي كرين سبب والبهن نقطة كعوية إن أي هلان أديك جديد أو صقرا إسلام مركانا هولا هذا مال ميد ده كأصمية داهر على الدوح وملكي لها حرنتن إسلام مركانا جديد بدن كعوية ده كل جديسن أو ودمك الجديسن كيمد إسلام مركانا شرع أو هايستا إن ده كاسي أو أديجو magacaygu waa daahir cali umar waxaan ka mid ahay dadka soomaalida ah ee ku nool Columbus Ohio gaar ahaan ganacsatada soomaalida ganacsiga aan sameeyaa waa transportation ama gaadiidka wax qaada baan ka shaqeeyaa company-ga aan leeyahay magaciisa waxa leeyahay Franklin Transportation Resources Franklin Transportation Resources waa company-ga ugu horeeyay oo transportation oo laga bilaabo magaalada Columbus Ohio oo qof Soomaali u leeyahay kambariga waxaan bilownay 2002 inkastoo aan markaan u bilaabay oo dadka la bilaabay horeeyay inta waxa ka dambeeyay dadka Soomaalida ah oo maadaama ay magaalada ku soo badanayeen ganacsigaasna uu soo badanayay oo ganacsiga aad u tirbaan ba Soomaalida magaalada ku leedahay transportation kuna ka mid ahaa kambariyadaas badanayay oo soo socday marba waxaan gaareynay ilaa 34 wax ku dhaw hadda waxaan maleeynayaa adigu ilaa 20 meel xasba hartay faa'iido dadka runtii u leeyihiin oo dadka Soomaalida ah waxyaabo badan faa'iidaha ku qabaan marka ugu horeysa anaka ku nool oo reerahayaga iyo danahayaga ku dabarna markay ka soo hartana dadka Soomaalida ah hadii abaar dhacdo iyo hadii geeriyo dhacdo iyo hadii baahi kala timaado iyo meel kasta qof Soomaali dhibaateysan ma mar walba xulo arriyada Soomaaliya oo khayr qaba wadanka jooga dadka wax la baxo oo dadkaas wax ka caawiyaan ka midnahay marka fartaas baarka xaalisis waa saas weeye
waxaan ka shaqeynaa shaqooyin kale gudaha ma qabanna dadka Soomaalida oo dadka aan qaadnay kamid yihiin marka waxa lagu shaqeeyaa kambal kasta oo transportation ah waxa uu ku shaqeeyaa wax la yiraahdo contracts ama qandaraas qandaraaskaasu ama dawladda laga helaa noocyada kala gudusan sida degmada county-ga gobolka iyo wadanka national-ka ah oo halka wadanka oo dhan ah waa qayb qayb aymisiyo madax banaan oo customer-kooda baan qaadnaa jiro oo iyaguna qandaraas nasiya waxaa jira dad ayaguna shakhsiyan ula baxa oo aymiska ayagu waa makaasha la baxaan ama aymiska la baxaan la baxa marka qandaraaska noocaas aan ku shaqeynaa hawsha transportation ku waa saas weeye Saadiyo Muumin Cumar waxa ay wax ku soo baratay dalka Masar iyada oo waxbarashadeeda ka sii wadatay dalkan Mareykanka kadib markii ay waxbarashadeedii leysatay waxay Columbus ka hirgelisay xarun wax lagu baro laguna xanaaneeyo caruurta Bismillaah Rahmaan Rahiim magacay waxa la yiraahdaa Saadiyo Muumin Cumar waxaan ahay ownerka iyo maamulaha Lendenham Learning Center. Lendenham Learning Center waa daycare meel lagu xanaaneeyo caruurta yaryar from 6 weeks to 12 years of age. Lix isbuuc ilaa iyo 12 sano ayaan ku haynaa halkan. Lendenham Learning Center waxaa la furay 2011-kii. ila hadda waxaan u sarfgareynaynay community-ga inaan u taagarayno ciyaalka waxa laga yaabaa dadka inay isweydiyaan waay aad ciyaal u haynaysaan ciyaalka waxaan u haynaa dhulka aan ku noolnahay Mareykanka parents-ka oo waalidiinta aad ayay mashquul u yihiin waxay aadaan iskuulo waxay aadaan shaqooyin marka waxay u baahan yihiin ciyaalkii meel ay uga tagaan saacadaha ay ka maqan yihiin marka waa program dawladda ay hagaajisay oo la yiraahdo Child Educate ama Child Care Center marka Child Care Center anaga wadankeena markaan joognay education wax la yaqaanay ahayd oo ilmaha iskuulka markay aadaan kadib wax la baro laakiin wadankan waxaan ugu nimid oo aan ka baranay ilmaha markii ay yihiin 6 weeks oo ay 6 isbuuc yihiin ba ay dhasheen in wax la bari karo oo field dhan oo la yiraahdo early childhood development ECDE la yiraahdo early childhood development education marka waa field dhan la barto jaamacad loo aado takhasus leh laguna caawiyo ilmaha markii ay dhashaan oo ay jiraan 6 isbuuc ilaa iyo 12 sano in ilmahaas la caawiyo wax la baro waxaa jiro 4 area ama 4 meelood oo ilmaha laga caawiyo marka aan 4 meelood leeyahay waxa weeye ilmaha waxay u baahan yihiin cognitive development in aqligooda la koriyo oo wax la baro markay dhashaanba waana wax aan ka soo gaarnay diinteena iyo rasuulkeena kaleey salaatu wasalaam waa tan la amray markuu ilmaha yar dhasho oo hooyadiis uu ka soo baxo in lagu aadaamo oo aadaanka la maqashay waxa ugu horeeya uu maqlo inay tahay aadaanka marka halkaas waxaa ka cad ilmaha in ay wax baran karaan marka ay caloosha hooyadood ka soo baxaan iyo inta ay caloosha hooyadood ku jiraan ba ay wax maqli karaan oo ay wax baran karaan fieldigan child development waxaan u aaday jaamacad ama college ilmaha markay caloosha ay ku jiraan xataa waxba baran karaan oo waxay yaqaaniin parents-ka codkiisa hooyada iyo aabaha way yaqaaniin codkooda marka ay dhashaan ba marka ilaahay subxaanahu wa ta'aala xikmad uu siiyay maskaxda waa ibni aadanka marka ilmahaas waxa looga faa'iideeyaa in ay bartaan early age wax ay bartaan markaan research sameeyay marka oo aan fiiriyay waxa ay u baahan yihiin ubadkeena question-ka aan isweydiiyay waxay tahay ilmaha maxay u baahan yihiin wadankan waxaan aamay 2006-kii waxaan dareemay in community-geena Somali community ay ka ooynayaan ilmaha
مركان إيمانا يي وحنا هايستي ميديكال فيلد إن أمبرتو أو أن نيرس سكول بكسور دمي يي أوسايد أو يونايتد ستيتس مركا إميت هالكان كوميونيتي أن ريسيرش كوسمي وحا أوغادا إن إلمها آد لوغو دباتي سي هاي مركان إسوي دي أي أو أن فيري كوميونيتي أشكال إن إلمها أي دباتا كوكابان وحا أوغادا إن أي سنجرين وح دباتا أه أو ساس أوسي وين مركا البربرديكا كوميونيتي أنا صومالي دباتا إي كوكابتو research jigaaga si waday waxa ay soo baxay subjectigan rural development markaas ayaan waxaan isticyaal waxaan isku dayay markii inaan fieldiga wax ka ogaado sidii ayaan masha Allah ilaahay igu caawiyay alxamdulillah waana bartay waa ka graduate gray marka waxaan go'aansaday inaan caawiyo community ga aan u furo meel iyalkooda inta ay ku maqan yihiin iskuulada ama ay ku maqan yihiin shaqada lagu dhaqaaleeyo oo wax lagu baro ilmaha meesha waxaan 8 hours ka badan sometimes waxaan 12 saacadood hooyada markay 8 saac soo shaqeyso part time school ay aado 12 saacadood ilmi haynaysa marka habeenkina waqti yar ayay hooyada iyo ilmaha isla jiraayaan oo waqtigi waa la seexanayaa marka waxa important ah ilmi in loo diyaariyo education jigaanka shikaaso ay ka mid tahay language development marka ilmaha yar dhasho wuxuu u baahan yahay language kaas oo la baraya luqadi macallimiin aqoon leh ayaan u hire gareyna oo aan ku encourage gareyna inay ay aqoon knowledge yeeshaan ay aadaan college oo galaasiya ay qaataan oo CDA wax la yiraahdo ay sameeyaan si ilmihi ay u caawiyaan waxa jira cognitive development in ilmihi maskaxdooda la koriyo oo ilmihi yara intu yar yahay yu infants yahayba la baro color recognition primary colors ka in la baro oo ilmihi uu yaqaanaba intu san school aadin ama uu san toddler noqonin ba difference ga kalarada u dhaxeeyo waxaan barnaa math waxay bartaan shapes ka iyo waxay bartaan numbers kooda markay toddler iska yihiin waxaan barnaa preschool markay noqdaan how to read their names and write also waxaan barnaa in ay bartaan words ka kindergarten ka caawinaya iskuulka markay aadaan waxa kale ilmi aan barnaa rule inay raacaan oo rule ka ay bartaan this is not yours this is for you this is not your time this is not your time marka ilmi waxaan ka caawinaa waxyaabo badan maadaama waqtiga most of the time anaga aan haysano waxaan ka caawinaa waxyaabo badan ayagoo marka iskuulka diyaar u ah oo iskuulkii wax ka fahansan oo in iskuul uu jiro og ayay waxay aadaan kindergarten dad ayaa waxay jecleysiinaysa in ay iskuulkii wadaan oo ay sanicin oo ay iskuulka dhigtaan grade fiican ay ka keenaan ayagoo yaqaanay wax walba aan ku barnay halkaan also waxaan u diyaarinaa cunto balanced nutrition u diyaarinaa in ay cunaan cunto healthy ah marka oo saacida inuu koro physical ahaan ay u koraan ilmihi waxaan u diyaarinaa also playground aan leenahay outside ka in loo bixiyo oo ay helaan activity movement ay helaan oo dhaqdhaqaaq ay helaan oo ilmihi ay boodaan anaga waqtigeenii free time haysan banaankan ku ciyaar jirnay marka ilmihi maadaama hadda la ilaalinayo in ay helaan time ay ku ciyaaraan ay ku boodboodaan oo ay nature interaction ku sameeyaan ayaan u diyaarinaa الحمد لله رب العالمين وحا ان او دياريناي كوميونيتي سيرفيس كاس ان هدان او كعو دينا كاله وحان او ديارينا فاينانشال سبورت فور ذا كوميونيتي وحان كا قيب قادنا ابارها وحان كا قيب قادنا ناشونال ديزاستر روك او كاله ديباتوينكا ودنكيني كا دعايو waxaan iyo halkaan ba waxaan ka qayb qaadanaa community ga dhibaato markii laga soo sheego in aan caawino aan u istaagno ayaan u qulnaa marka waxaan filayaa in aan ugu jirno door libaax leh community ga business kan ilaahayna nagu arsaqay community ga aan ku caawinayno marka waxaan ku encourage gareynayaa parents ka especially community ga aan ka dhashay Somali community parents kooda inay ilmaha ugu dadaalaan early education dad waxay ka caawinaysa in ay ilmihi kindergarten-kii ay la qabsadaan oo ay ilmihi moral ahaan marka cunugaagi markuu 2 years old u yahay aboos barto shalo soo gliyo liiraha you're going to school
taas maskaxdiisa ku qormaysa inuu iskuul socdo iskuulkana uu rule leeyahay laakiin marka aad guriga ku hayso oo aad adigii ka faa'iideysan in time ka lagu siiyay waxaan haysana time financial aid ay dawladda no provide garaysay waxay no provide garaysay child care kan qofka hadduu eligible u yahay free ay u tahay dawladda ka bixinaysa oo waxa la fiirinaya financial ka sameeyaysid iyo dhaqaalahaaga la fiirinaya marka in ay hooyooyinkeena especially ay ka faa'iideystaan waxbarasho ay iskuulada aadaan iskuulada haddii aad aadaan language ki aad iska dhistaan aad cilmi kala ziyadsataan wax weyn ayaad community u qabanaysaan balaas ilmihiinina dawladdu waxay idin provide garaysay in lidiin hayo oo lidiin dhaqaaleeyo inta aad ka soo laabanaysaan lidiin nadiifiyo ilmihiinni wax lidiin baro kama walwalaysaan ilmaha in guriga lagu haayo social interaction ma helaan ilmaha hadhow kale waxay noqdaan dabeecadoodii dabeecad gooni ah oo dadka aysan dhexgalaynin oo dadka aysan rabin waxa laga yaabaa ilmahaaga maalinta kadib gaar geysid in lagu dhibtoodo inuu fahmo in dad inuu la joogo ay tahay oo aad ka tagtid marka waxa lagu bartaa meeshan ilmihi brain code ay korisaa marka waxaan kula talinayaa gabdhaha walaalaha ay wiilasha walaalaha inay ka faa'iideystaan opportunity ka waddankan taalo waxbarasho iyo shaqaba ay uga faa'iideystaan ay ciyaalkoodina ay quality education care ay u raadsadaan waliba early education haduu wareero education ka dambe oo elementary iyo middle iyo high ma toosaayo waxaan u baahanahay early education inaan ilmaha ka dhisno waxa aan ka sameyno badi waxaan gelinaa centerka si ilmihi aan wax u barno bibles qalmaan paint everything oo ilmahaas ay u baahan yihiin aan u iibinaa marka community gan investment ku sameysana marka waxaan aad uga xumahay in oo ay ka maqan yihiin dadkeeni saaxada ilmaha early education ay ka heli lahaayeen inay ka maqan yihiin waxa aan 99 waxaan u shaqeynaa oo hadda child care kan ilmihiisa ay yihiin my other fellow community non-Somali people they are people oo busy ah oo sida child care quality care wuxuu yahay so aad iyo aad ayay happy u yihiin I wish aan haysan lahaa maanta one of my parents oo asagana ka hadlo marka laakiin insha Allah waqti kale aan soo gelinayna laakiin waxa ku dhirigelinayaa gabdhahan iyo wiilashaana in ay ka faa'iideystaan ilmahoodana ay break kala qaataan waxna ay u bartaan iskuulka si ay diyaar ugu noqdaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh barnaamijka ganacsiga oo idinkaga imaanaya Columbus Ohio anoo deeqa soonaana aan idin soo diyaariyay intaas ayaan ku soo afmeerayaa tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay daawadayaal nabadiina.